Assalamu alaikum sahbi, welcome to another action. How can you Miiraa show? Linkiga applicationka kala soo deg descriptionka muuqaalkan ayaan ku dhigi doonaa linkiga applicationka sidoo kale to waxaan linkiga ku dhigi doonaa muuqaalkan commentiga ugu horeeyo soo booqo YouTube-ka Miiraa show la xariir qaybta supportiga hadii aad la kulantid wax cilad ah adigoo tagaya qaybta supportiga